dhibaatooyinka Soomaalida waxa kamida wuxuu la tagayaa masjidka kaba cusub hadana inta tukan iyo wuxuu ka ruuraya in laga xaday iyo in kale meherad walba oo tagisa waxa walba keybsin si wax ku dhaysa waa original walaalo koobiga miyuu dhamaaday qofna ma soo hanuunin kartid balse hadal tiri sabab uu noqon karaa inuu ku soo hanuuno indhaha waxa jecel in dhalaalka naftaadu waxa jeceshay raaxada labadana waxa jecel waa adiga taajirku wuxuu ka warwaraa lacagtiisa faqiirku wuxuu ka warwaraa siduu u heli lahaa lacagta balse qofka ku qanacsan wuxuu haysto kaas baa ah ka guulaystay qof walba hadduu ogaan lahaa xilligu dhiman doono adduunka macaankiisu muu dhadhameen gaaladu wax walba way soo saartay balse waxaanu rabnay weli may soo saarin adduunyadu ma aha dhal oo dhimo uun soomaalidu waa dadka keliya hooyadu agtooda qaali ka tahay bisnacyadeedu aad u fududdahay fadhiga warwaryaanu kuu raacin samir wax walba waa suurtagal faaliso waa beenta keliya si rasmiya ay soomaali u laqday waxa lagu dhahayaa dameer kaaciya wuxuu arkayaa jin waa su'aali yaa u sheegay inuu arkayo duruufuhu jirkayga way beddeli karaan balse caqligayga ma beddeli karaan ogow caalamku wuxuu ka fikiraa horumar balse innagu waxaanu ka fikirnaa qabyaalad innagoo ah ubaxii waddanka yaa inoo maqan mustaqbalka si kastuu roobku ugu da'o badda ma beddeli karo dhadhankeeda qaladku wuu dhacaa wax saxna wuu ku tusaa qaninimadu waa qalbiga afrika waa dhul nimcaysanoo wax weliba yaalaan balse dad cawaani ay ka buuxaan waxaad arkaysaa macalinku dhahaya uligii soo go kadibna kula dhacaya tib iyo mooye ma kala maarmaan balse haddii la waayo wixii lagu tumi lahaa waa laga maarmaa duruufo waxay ku barayaan dad kuu qalma dhakhtar weliba wuxuu sugayaa intaad xanuunsanayso kadibna wuu ku yaryaraysanayaa ilaa aakhirka uu kaa lacagaysto oo kadibna ku siiya dawadii rasmiga ahayd aqoon la'aani waa iftiin la'aan macnaheedu waa siday ku dhalatay uun ha ahaan qof walba gaboobay adduunku wuxuu leeyahay gebagabow haddii dhadhanka carabku kaa tago macaankii qadhaadhku isku kaamid ayay noqonayaan haddii sharaftu kaa tagtana xishood iyo xishood la'aantu isku kaamid ayay noqonayaan adduunkan intaad nooshe wax ku dhibo waayi maysid xaata naftaada dhaho innagu waxnahay dadka keliya amahdu markay ku raagto moodda inaan innagu iska lahaynba soomaalidu waa dadka keliya cayada u beddeshay ammaan